waxa iska dhacay way jireen oo dadanka xogaa meesha ah taqaddu wax socda ma jiraan waa tahay in hal meel laga gaaray dagaaladaas inay samar kale soo laabo een way jirtaa in marar badan laga wada hadlo ee hal laga gaaro haddana wax soo laabtaan ee geysi badan waxa ka dhacayeen laakiin dadka deegaanka degan baa iska dadii ku leela ah marka haddana xilliga barwaaqada ay qooqi jireen bay joogan marka laakiin intii tabarteena dadka uqaasha oo agaraskii culimada iyo odayaasha iyo dowladda galmudugba waxay ku dadaashay inay arrimahaasi ay yarayso oo ay nabad iyo walaalnimo laga gaaro galmudug waxaa lagu eedeeyaa in dadka markii dhibaatooyin ay geystaan oo beelaha beel kale dhib u geysato inay ka gaabiso inay dadkaas soo qabato ciidamadu inay gaabiyaan la tilmaama waxa weeye horta qofka xumaan falaahu marka uu dhibka geysto wuxuu isku dayayaa si kasta uu ku badbaadin lahaa inuu ku badbaado hadalkaasuna hadal jira maaha in badanna waa la soo qabtay kiis badan oo halkaa inta ka baxay magaalooyin kale la soo qabtay kuwo kale oo ka tallaada xaduud baa la soo qabtay oo 1 iyo 2 iyo 3 ahayn mid waafaqi karaan oo qaar dagaalada waxay ka dhacaan dhinaca ethiopia kuwii ugu dambeeyey oo laba bil koor ahaa 700 kilomitr bay ethiopia gudaheeda ka dhaceen marka waa dal kale weeye marka nooma fudda inaan hawlaha noocaasa ay annaga un gacanta noo soo galaan laakiin nu aada ugu shaqaynay haddana sharciyaa kasoo baxaya qofka dambiilaha mataqaana laga soo saaro waaran lagu qabanayo meel kasta uu jiro laga soo saaro marka dad badan waa la qabtaa deer taas waa iska war iska day iskiri wey marka koowaad waxa weeye qofka dambiilaha xumaan falaha oo dhibka geystay maaha dil kariyahay bogaas dambiyu kalaa la galaa dhac baa la sudi karaa kufsiyaa sudi karaa waxyaala badan baa la samayn karaa id kasta oo sharciga ku xadgudubta ama dilba geysata waxaa laga soo saaray do-aana go-aan xagga dowladda oo waarana laga soo saaray go-aankaas lagu dhacay oo waa laga shiray maamulooyinka degmooyinka gobollada garsoorka kulligood mataqaana booliska madaxtooyada uu hogaaminayo madaxweynaha waxoo dhan waa laga shiray go-aanna waa laga qaatay marka ma filayo xumaan fara dambe inuu gaari doono meel ku gabaro haddii ilaahay markiilaftana sharciga ayaa la horkeeni doonaa wixii xaq u leeyahana wuu mari doonaa haddii ilaahay heerka ee garsoorka ee gobolka ka shaqeeya ee galmudug intuu la eg yahay ma maxkamadda 1-20-aad unbaa ka howlgasha mise maxkamada kale jira maxkamadaha labada maxkamadood baa ka dhisan yihiin maxkamadda ciidanku waa ka dhisan tahay midda caadigaana waa ka dhisan tahay ayadoo degmo walba oo galmudug ah ka dhisan heer degmo heer gobol iyo heer maxkamad dahre afaanka iyo maxkamadda sareba waa ka dhisan yahay marka garsoorku si buuxa ayuu dhisan yahay qof kasta oo reer galmudugana wuxuu heli karaa meesha uu joogo garsoor buu ka heli karaa bata dhinaca kale waxaa ka warantaa gobolka wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab gaabisa ku yimid inta maalmahan wax howlgallaa ma socdaan marka laga reebo dhinaca ceelbuur intay wax ka jiraan dagaalka siisaba waxaa hogaamiya dowladda federaalka waxaa kale oo matakaana wax ka hogaamiya dowladaha stateka hawshaas waa hawl wareega labaada waana wax wadanka oo dhan laga sameynayo weye marka go-aankaasna waa go-aan hadda jidka kusoo jira taladiisuna dhammaatay ficilkiibaa uun dhiman mooyaane haddii ilaahaybo marka uu bilaabanayaa goor dhow wareega labaad ee sifeynta khawaarijta dalka laga sameynayo gaar ahaan galmudug iyo hirshabeelle wejiga koowaad oo haddeeta wareega labaada ayay noqon doontaa in howlahaasi laga howlgalo insha allah waxaa qorsho u ahaa in deegaanada la xasiliyo laga fuliyo adeegyo ama mashaariic horumarineed ilaa haatan deegaanada ee ka tirsan galgaduud maadaama guddoomiyaha gobolka ugu sarreeya aad tahay ma jiraan wax mashaariic horumarineed oo gaaray deegaanadaas gacanta lagu qabtay sida Galcad iyo Masagawa iyo deegaanada kale ceeldheer wadanka meelo badan dagaalku ka socdaa waa laga sameeyey meelo badan oo laga xoreeyey cadowga iyo meelaha hadda ku dhadhuba oo saameynta ku lahayba marka maamula loo mataqaana ka jira dadkuna u diyaar dowladdana waa u diyaar saa kalaan haddeeta annaga tiro badan baan kaga baxnay caasimada galmudug oo intii la gaari karo dhan ah xataa waxaa jira deegaano
cawga awal meelaha ay islaamiska ahay oo saameeyeen barakacyo iyo mataqaana alaabo badan ay saameeyeen dagaalo keeneen research iyo baaritaano iyo kurgrid iyo ogaansho xagga waxbarashada xagga mataqaana qoysyaha soo qaxay si u heli lahaayeen nolol waxyaalahaasoo dhan baa saakateen badan oo aan ku baxnay oo anagu gudoomiyaha gobolka ah iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare galmudug iyo tiro badan oo kale oo ay hogaaminayaan wasiiro kale ayaa ka aanbaxay hadeertaana muddo shan berin waxku maqnaan doonaan ilaa caradheere ilaa dhulka o dhan bay caadi doonaan ninkii ka gaaraan haddii lahaydo marka hawshaasi way jirtaa waana hawl taagan oo dowladdu ay go-aansatay galmudug iyo midda federaalkuba wata ilaa iyo haatan wax maamulah oo loo sameeyo ma jiraan deegaanadaas oo al-shabaab laga saaray deegaamada qaar maamula loo sameeyey qaarka kalena dagaaladii ayaa weli aan si fiican oga loo bixin maamul samayntuna waa inay dadku helaan xilli ku habboon oo ay ku loogu wargeli karo ama loogu sheegi karo qofka mas-uulka ama qofka mas-uulka u heli karo inuu mataqaana shaqadiisa ku guto hadda waa loo sameeyey deegaanka xaradheer oo kale waa loo sameeyey iyo degaana ku dhadhogo waa loo sameeyey deegaankan kalena waxa weye gacantaa lagu hayaa haddii ilaahay mar waa wax mataqaana dhamaystiran wey laakiin weli cadowgii ayaa dagaalkiisa iyadoo joogto soo lalaabtay deegaanadaas marka kalsoonida marka la helo oo dadku ay u go-aan banaanadaan ayaa maamulka la doonaa maamulka magacaabadiisana waxaa ka weyn in cadowga dadka laga xoreeyo oo laga fogeeyo oo dadku kalsooni iyo amni dhab ay helaan marka taasaa mudaanta kuwaad siinayna si kalsoonida shacabku usoo laabato wada shaqaynta ka waran shacabka idinkala dhexaysa maamulkiina gobolka galgaduud taas waxa weeye waa mid waajiba oo shacabkii annagaba kulli lagu waajiba dadku cadowgaani muddo badan udu fadhiyey waxay u baahnaayeen in mar ilaahay ka dulqaado go-aanka ay dowladda federaalka oo madaxweyne xasan ku hogaamiya dalka kula taageereen madaxweyneyaasha isteedyada sida mudane axmed cabdikaariye oo ah madaxweynaha dowladda galmudug oo hormood u ah howlaha dhaqdhaqaaq oo socda hormoodna shala u ahaa dhismaha dowladdan cusub hadda dhalatay oo mudane xasan hogaaminayo waxay ku timid dadaalkii badnaa oo madaxweyne axmed cabdiqoorqoor uu ka sameeyey ilaa four uu isugu soo jeeday mucaarifkii iyo dowladdiiba kana dhalatay dowladda maanta u hogaaminaya madaxweyne xasan marka dadweynaha kalsooni fiican baa nagala dhexaysa maba haystaan ba choice kale sababta cadowgaana uu dhibay maantana dowlad unaxayso ka horeynaysaa ba timid marka wada shaqayn fiican baan leenahay dhinac walbana oo wanaagsan waa tahay dhinaca kale inta badan galmudug waxay leedahay goobo oo jadboontiyo lacaga lagu qaado marka ma laga mideeyey arintaas maadaama shacabku ay la kulmi karaan isbarooyin kala duwan oo si sharci daraa marka qaar loo soo dhigto adeer galmudug mar hore ka gudubtay arrimahaasi isbaarooyinkii waxaad ka hadlayso galmudug canshuurteedu waa midaysan tahay hadday dhinaca xuduudda hir shabeello oo laba hiiraan tahay haddii xuduudda puntland ay tahay ay gaalkacyo tahay hadday tahay driborka mataqaanaa xuduudda dhinaca awaaq iyo balanbal waxaasoo dhan marka shilin lacaga qofka laga qaado wuxuu ku dhacaa wasaaradda maaliyadda waxaana weeye arrintaasi waxaa had qiyaasaysay midna u dhaweyn oo lagu midaysan yahay taas oo weliba uu si wanaagsan u dejiyey wasiirka maaliyadda galmudug senator farxaan marka taasi waxa weeye ma jirto jackbonti dadka lacag looga qaado sida meelaha qaarkood aan ka maqalno ama la leexsado ama si qaldan loo qaabaarko waxa weeye waa online waxa weeye lacagta la qaadana si toosa oo kalsoonida ayay ku dhacdaa qasrada dowladda waxaan ku baaqayaa cadowga khawaarijtu xilligiisa waa dhammaaday qof kastoo soomaaliyana waxaan dhihi lahaa ka qayb qaato meesha uga aadan iyo meesha ugu haboon ka qayb qaato taas way midda naafacaysa markaan amni iyo nabadgelyo helno ayaanu ka hadli karnaa development ama horumar ka hadli karnaa laakiin inta cadowga joogo wixii aan dhisanay uu naga jibi karo jidkana noo furan lama arko insha allahna wareegaalaan ku bilowdo waqti dhow sidaan arki jirnay waxa weeye waan ka mataqaanaa nafisi doonaa
قواريب كاشبان.